waxaan munaasabadan aan ku kala saxeexanay heshiis deeq raashin ah oo 600 oo tan aan uga mahadcelinayo dowladda Shiinaha, safiirka iyo safaaradda. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahadceliyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono ka wasaarad gargaar ahaan iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladdooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini-aadannimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, dad aada u tiro badan oo 20 million kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay 7.7 million oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeenna xilgaarsiinta howlihii ay waday aada loo dardargeliyey, weliba sida hadeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo Mudane Xamse Cabdi Barre arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini-aadannimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin. With our brothers and sisters in Somalia, we have worked very hard and in close collaboration and coordination with the very able team under Her Excellency the Minister in the Ministry of Humanitarian Affairs, so that we could move faster and enter into this stage at this time. And we know that the Chinese support alone cannot help resolve all the problems. But I would like to assure you that China will do its utmost to help our Somali brothers and sisters to ease the problems and also to work in collaboration with Somalia to find even more lasting solutions in the future. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.